wacan daawado mar kale dagaalo qaraar o faraha looga gubto oo ka socda gudaha dalka etoobiya jabhadaha iska soo horjeeda laakiin dagaalka kula jira militariga etoobiya sida kuwa amxaarada oromada iyo t b lf oo iyaduna diyaargarow ballaaran ku jirto oo weerara qaadaysa sida wararku ay sheegayaan milatariga taliska abi axmed cali oo toogtay ama xasuuqay shan iyo afartan qof oo reyda kuwa oo maaraynla dagaalka jabhadaha iska soo horjeeda macluumaadyo dheeraad ayaan kaaga hayaa sidoo kale مدحوينها دل كمصر عبد الفتاح السيسي أو الله إن بوقش أو عاصمة الصومالية إيه مقدسه كا حسن شيخ محمود وكعسو ما يكدي بوقش أو كتاجي مجال القاهرة بشيء إنه sababtay dib ugu dhacday booqashada madaxweyne al sici oo wafdigiisu ay muqdisho gaareen toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabaha soomaaliya iyo etoobiya ama geeska afrika ay kaga dhigantahay booqashada madaxweynaha dalka masar ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga balse marka hore fadlan kamid noqo saaxiibada ku xiran bartayda facebook lana wadaag barnaamijka saaxiibada wixii tale iyo tusaaleaan ay noogu reeb qaybta hoose fikirka dadweynaha mahadsanid aynu ku horaysiinay ciidanka taliska abiy axmed cali ee dalka ithoobiya ayaa shan iyo afartan qof oo rayd ah ku dilay xasuuq ka dhacay gobolka amxaarada dabayaaqadii bishii janaay sida ay maanta ku dhawaaqeen guddiga xuquuqul-insaanka dalka ethoobiya bayaan kasoo baxay guddiga xuquuqul insaanka ethoobiya ee loo soo gaabay e h c r waxauu xaqiijiyay in shan iyo afartan qof oo rayd ah oo si sharci darro ah udileen ciidanka ammaanka sababo la xiriira in lagu tuhmayo inay ka tirsanaayeen jabhadda amxaarada ee faano dagaalada qaraar ee gudaha itoobiya e e ka socda ayaana sii ballaaranayay waayadii lasoo dhaafay kadib markii uu istaagay midkii t b l f ee wadahadalka lagu soo afjaray jabhadaha labada ah ee iyaguna isdilaya dowladana dagaalka kula jira ayaana laba jibaaray dagaalka ay kula jiraan taliska abiy axmed cali waa jabhadda fano ee amxaarada iyo sidoo kale midda oromada amxaarada oo abiy axmed cali ay isbahaysi ahaayeen markii dagaalka lagula jiray t b l f ayaana markii abiy axmed cali dagaalkii t b l f lasoo afjaray waxauu bilaabay inuu hubkadhigis uu ku sameeyo maamul goboleedyada awooda badan ee ka jira gudaha dalkaasi etoobiya kuwa oo kasoo horjeestay warbixinta guddiga xuquuqul insaanka ethoobiya ay soo saareen ayaana waxaa lagu sheegay in ciidamada taliska adis ababa ay shan iyo afartan qof ku dileen magaalada maraawe ee isla deegaankaasi wararka ayaana intaa ku daraya in dagaalo joogto ah ay halkaasi ka dhacaan inkastoo warbaahinta ay ku adag tahay in ay soo tebiso ciidamada amxaarada ayaana toddobaadkii lasoo dhaafay hore u sheegtay in ay u jiraan sagaashan iyo saddex kilomiter caasimada adis ababa balse waxa ay ka dagaalamayaan hareeraha caasimadda maamulka amxaarada iyo deegaana kale ra-yisul wasaaraha damaca badan ee etoobiya abiy axmed cali markii heshiiska qar iska tuurnimada ah uu la galay maamulka somalilan waxa uu kala kulmay saaxadda siyaasada caalamiga weji-gabax siyaasadeed oo dalkiisa u soo jiiday intii uu raadinayay midnimo gudaha ah xitaa waxaa kasoo horjeestay jabhadaha gudaha waxaana falcilin balaaran uu kala kulmay saamaynta beesha caalamka ama dunida inteeda kale abiy axmed cali oo xoqanaya kaar kadib u soo kabashada siyaasadeed kadib markiiuu wajigabax kala kulmay heshiiskii uu la galay maamulka somalilan ee sharcidarada ahaa waxaa wasiirkiisii arrimaha dibadda ku amray inuu is-casilo si wasiirka arrimaha dibadda loogu magacaabo qof kale oo isaga u dhow waxaana loo magacaabay taliyaha sirdoonka etoobiya wasiirka arrimaha dibadda si uu dib uu soo celiyo sumcaddii ay ku lumiyeen heshiiskii maamulka somalilan taliska abiye uu la galay sidoo kale abya axmed cali oo weli wada dib u soo kobashada siyaasadeed waxa uu sameeyey magacaabista wasiirka arrimaha dibadda kadib inuu xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda ee u magacaabay gudoomiyaha baanka dhexe sidoo kale waxa ay codsatay etoobiya kadib weji-gabixi ay siyaasada caalamiga kala kulantay in shir midowga afrika inshir ur in urur goboleedka igad ay e isugu yimaadaan shir kale in, inkastoo uu diiday kii uu soo jeediyey madaxweynaha jabuuti haddana uu gadaal ka tegey taliska abiy axmed cali ayaana iminka ku jira xaalad halis ah oo gudaha iyo dibadda ah ama meeshii uu madaxweyne xasan sheikh dhihi jiray qof hebel waxauu cagaha kula jiraa dhiiqo ama meeshii fanka soomaalida lagu cabiri jiray oo ay ahayd waa adiganse liitee leexadu kusidatee hadballaan cugsanaye maxaa luray naftaada si kastaba hahaatee ra-iisul wasaaraha sharta badan ee huwan magaca muslimka abi axmed cali oo maaraynla dagaalada sokey ee dalkiisa ka jira militarigiisuna ay xasuuqayaan dadka shacabka aya si ah ayaa isagoo iska indhatiraya waxyaabaha ka socda gudaha dalkiisa si uu midnimo ugu helo ama kursigiisa u badbaadsado waxa uu heshiis qar iska tuurnimo ah la galay maamulka guoni ugoosadka ah ee somalilan ta oo sababtay in cambaarayn caalami ah ama siyaasad weji-gabax uu kala kulmo saaxadda siyaasada caalamiga ta oo sababtay in madaxweynaha soomaaliya uu isbahaysi la galo dowladda masaarida oo ethoobiya ay isku hayaan biyo xireenka webiga niil damaca etoobiya ayaana soo dadejisay in isbahaysi xoogan ay sameystaan dowladaha masar iyo soomaaliya madaxweynaha dalka masar cabdalfataax al siisi ayaana la filayaa in todobaadyada soo socdo booqasho uu ku tago caasimada soomaaliya kaoo halkaa kula kulmi doona madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheikh maxamuud socdaalkan ayaana daba socda kulankii horey kaahiro uga dhex maray madaxweyne xasan sheikh iyo al siisi kaa oo ay uga wada hadleen xiriirka labageesoodka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa labada dhinac madaxweynaha dalka masar oo si adag uga hadlay iskaashigaasi ayaana xilligaasi ku hanjabay in ay si buuxda u taageeri doonaan soomaaliya dhan ciidan iyo mid difaac iyo sidoo kale wixii kale oo masar ay awoodo masar iyo etoobiya ayaana ku loolamaya saamaynta gobolka iyaga go oo isku haaya sidao loo wadaagayo biyaha niilka oo itoobiya ay biyo xireen ka samaysay todobaadkii lasoo dhaafay wafdi hordhac waa madaxweynaha dalka masar oo ay ka mid ahayeen saraakiil sirdoon ayaa muqdisho gaaray waxaana la rajaynayay in muqdisho uu ka dego al sisi laakiin warar ila dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in al sisi xoogaa dibu udhacay falanqayaasha amniga ka faallooda ayaana u sababiyey laba qodob dartood kuwa oo kale ah in qaraxyadii muqdisho ka dhacay ama weerarkii xerada generaal gordon ay dib u dhigtay booqashada madaxweynaha masar halka falanqayaasha kale qaarkood ay qabaan iyaduna arinta marinka racfo ee militariga israel ay go'aansadeen in ay duqeeyaan ay masar halkaa ciidan u daabushay ay dib u dhigtay laakiin ilo dhanka ku dhow dhowfilla soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaen in toddobaadyada soo aadan madaxweyne al siisi muqdisho uu kasoo degi doono si kastaba ahatay xiriirka dalalka masar iyo soomaaliya waa mid taariikh leh oo soo bilowday xitaa ka hor xurnimadii sanadkii labadii kunsaddei tobankii ayaana dib loo furay safaarada dowlada masar ee muqdisho taasoo xilligii hore ku shaqayn jirtay magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya taariikhda xusida mudan ayaana in masar ay ka mid ahayd saddex dal oo qaramada midoobey ay u xil saartay in ay kor joogtayaan madax banaanida soomaaliya sanadkii kunyosagaaboqo konton iyo afartii markii xurnimada daakhiliga la qaatay waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa kamaaludiin saalax oo ahaa diblomaasi masar u dhashay islamarkaana kamid ahaa wafdigii ka socday qaramada midoobay ee soomaaliya u yimid in ay caawiyaan ee la dilay sanadkii kuniyo sagaal boqol konton iyo toddobadii xilligii talyaanigu uu joogay koonfurta soomaaliya inkasta oo masar ay kamid tahay dalalka sida weyn u daneeya siyaasada soomaaliya haddana horey uma dhicin booqasho la mid ah tan hadda la filaya in madaxweynaha dalka masar uu soomaaliya ku tago su-aasha la isweydiinayo ayaa ah muhiimada booqashadan soomaaliya ay u leedahay madaxweynaha dalka masar sagaal iyo tobankii bishii janaari aynu kasoo gudubna ay ahayd markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu booqasho ku tegay dalka masar marka oo labada dal ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay kamid yihiin is-afgaradka sharci-darada ah ee dhex maray maamulka gunigoosadka ee somalilan iyo taliska abi axmed cali kooxaha ka faallooda siyaasada ayaana aaminsan in booqashada madaxweynaha masar cabdelfatax al siisi ee uu ku imaanayo soomaaliya ay etoobiya fariin cad u dirayso taa oo muujinaysa in soomaaliya aysan bagcad kaliga taagnayn oo ay leedahay difaaca masar ama masar ay difaaci doonto soomaaliya halka falankeyaal kale ay qabaan in damaca abiy axmed cali uu biyaha soomaaliya ku qaadanayo uu yahay arin caalami ah oo ay israa'iil iyo dalal kale oo imaaraadka carabta oo saaxiiblaha dowlada soomaaliya ay saamayn ku leeyihiin sidaa daraadeed maadaama qadiyadda israaiil lagu difaacayana dowladda masar aysan u dagaalami kari oo aysan wax badan ka bedeli doonin balse marka laga soo tago damaca itoobiya iyo sidoo kale masar oo iyaduba horey u difaacan weyday biyo xireenka iyo siyaasadda soomaaliya ee kaahire ay isku hoos tuurtay waxaa muhiim ah in shacabka soomaaliyeed iyo dowladda oo isku duubanba ay dalkooda difaacdaan taa oo iyagu ay meel isgaarsii karaan oo aysan ku tashan gacan shisheeye an fila inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi bal iminkana aynu eegno madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald trump oo ah murashaxa ugu cadcad madaxweynenimada maraykanka oo mar kale weerar ku qaaday dalal ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta neeto gaar ahaan kuwa reer yurub madaxweyne donald trump ayaana waxauu xaqiijiyey todobaadkii lasoo dhaafay in hadii markale madaxweyne loo doorto dalalka katirsan isbahaysiga gaashaanbuurta neeto ee duuga ah ee ku yaala qaaradda yurub haddii aysan bixin lacagaha midnimada isbahaysiga uu ruushka u fasixi doono inuu weeraro dalal ka tirsan qaaradda yurub sida jarmalka faransiiska bariga yurub oy kamid tahay boland iyo sidoo kale luthania ayaana waxa uu horay walaac uga muujiyeen waxaanaay sheegeen in haddii donald trump xilka uu ku soo laabto ruushku qaarada yurub uu qabsan doono sidoo kale trump ayaa isagana horey u sheegay in yukrain iyo dagaalka ruushka uu kusoo afjari doono afariyo labaatan saac ka u hogaamiyaha yukrain la fadhiisan doona marka madaxweyne loo doorto maraykanka ayaa lumiyey miisaankii saaxada siyaasada caalamiga uu la ku lahaa inta uu hogaaminaya bidan waxaana meelaha maraykanku uu ku kufay kamid a bariga dhexe maadaama ay heshiis gaareen iiraan iyo sacuudi carabiya iyo sidoo kale bariga yurub maadaama ruushku uu weerarayo yukrain oo uusan maraykanku waxba ka qaban karin sidoo kale xiisada taiwan aayaduna sare usii kacday heshiiska shiinaha heshiiska dhex maray sacuudi carabiya iiraan ayaana waxaa garwadeen ka ahaa xukuumadda shiinaha boqortooyada sacuudi carabiya ayaana markeedii ugu horreysay taariikhda u hambalyeysay shan iyo afartan guuradii kasoo wareegtay kacaanka iiraan haysta taa o o ugu hambalyeysay sanad guuradii afartan iyo shanaad taa oo maraykanka wejigabax ku noqotay ama aqalka cad ay ka naxeen